wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Salaban Cali Koore oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa isla markaasina ay ku weheliyeen xildhibaan indho indho iyo xildhibaan dhakool ayaa ka hadlay dagaal ay Puntland ku soo qaaday qaar ka tirsan gobolada bariga Soomaaliland isla markaasina dil loogu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Soomaaliland wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri ku shahiiday Salaban Cabdi aatay oo ahaa talihii ciidanka ka mid a ururada guutooyinka degan lasacanood gaashaan leh Salaban Cabdi aatay oo talix degan sarkaal sare oo ka tirsan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaarsiiyey meeyarkii magaalada talix ee goobta xaysimo oo dhaawac aada u khatar ah oo jajab iyo xabado iyo feero iyo lugo iyo gacdaba ka jaban iyo xabado kalena qaba oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU gaaradu waxay ku tilmaamto intensive care unitka ku jira waxaa xabad lala daba raqabsaday oo lala baxsanayay muddo ku dhow 30 kilomitir kafaratoorihii magaalada oo isaguna la socday ee gobolka haysimo isaguna ilaahay amarkii ilaah baa awoodda leh uu ka badbaaday geesta kalena wasiir Salaban Cali Koore ayaa sheegay inay tallaabo xoog leh ka qaadi doonto xukuumadda Soomaaliland isla markaasina ay degdeg uga jawaabi doonto waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada awalaba ciidan bay soo fadhiyey laakiin in wadooyinka la iska ugaarsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maray xildhibaan indho indho iyo xildhibaan dhakool oo shirkan jiraayad ku weheliya wasiirka ayaa iyaguna dhankooda sheegay in arrinkaasi ay si degdeg ah uga jawaabi doonaan hadday yihiin deegaanada ka soo jeeda gobolada bariga Soomaaliland Puntland waxaa ku bishaaraysataan qarno iyo boosaaso inta u dhaxaysa ilaa boosaaso ilaa garowe ilaa gaalka ayuu goriilaha bilowdeen goriilihiisa hadhoweyd la xumaan waxaan tacsi u dirannaa dadkii uu ka gooroobay ninka sarkaalka ah ee dhabbada loo galay ee maatada iyo caruurta waday xanuunsanaysa ee aan hubaysnayn ee magaaladiisii tegay ee magaaladiisii ku soo socday ee dhabbada loo galay waxaan leenahay dadkii uu ka dhintayna aad ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo isagana ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo waa dhacdo xun waa dhacdo uguba isku soo wada xoor iyo xilligan ayay tahay xilli la eegayo ka jawaabida xukuumadda Soomaaliland ay ka jawaabi doonto dagaalka dilka loogu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi Telefishanka Batas 24 Hargeysa.